حقاسما ورضا جامعدا دلك غوغاس احمد محمود ديري يو ولي ملا قدوميا ورضا جامعدا دلك غوغاس خالد محمد ادن ايا شهاده شرف قدونسيه سفير كسومااليلاند فديه دلك فيلا ساميه عمر حاج موسى او شيغه ان اي كوموتيسات كارتيده يا دادالكا سدا اي قضيه سومااليلاند او غدادس بيش عالمكا اني واه حقاسما غود اور كاردي جامعدا دلك غوغاس waxaa maanta ay taariikhdu tahay 20ka bisha October 2018 aanu halkan kulan kula qaadanay ambassador of Finland Samiya Umar Haaji Muuse oo ah shakhsi Soomaaliland kaalin muhiim ah ugu jirta ahna shakhsi firfircoon in badanna ka shaqeeyay si qadiyada Soomaaliland u soo qeyn lahayd سامية وسفير كفيلان سيدو كلو حي كجرتا اوركا جامعادها عربتا اي حبين كتاهي حبين تا سومالان مشاريع كلا دونا هرميد بدلك كودا يا سي نوع عدد هيد اوركا ارده جامعادها اني كلبا اوغادان قفكا رولك مهمكا اوغو جرى سومالان بانو واحان سي نوع عدد هيد بانو اوغو مهان نقينا وحقبت كيدا يفر فرعون ديدا اي اوقبت سومالان و social activist waxa la yiri ma la yashkuri الناس la yashkuri الله qofkaan u mahadnaqin qofkiisa wax qabtay muwaadinka qofkaan u mahadnaqin aan responsisiin ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu ma mahadnaqiyo sida awadeed anagu ah dhalinyaro reer Soomaaliland aan ardayda jaamacadaha dalka waxaanu marag ilaahay ka nahay in safiirka Finland ee Saamiya Umar Haaji Muuse ay tahay shakhsiga ugu firfircoon marka laga hadlayo arrimaha dibadda maanta waxa halkan ino fadhiya safiirka Finland oo fadhiya jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Saamiya anoo ku gudoosi doona shahaado sharaf ay ku mutaysatay hawlaheedii shaqo iyo hawlo kale oo personal ah oo dheeraad ah ay wadanka u qabatay haday tahay haday isku xidho Soomaaliland iyo dawladda Finland iyo mashaariic badan oo aanu rajaynayno inay fuliso iyo qaar horo ay fulisayba sayno xog wareysi ku helnay marka haddaan ku soo noqdo dalada ardayda jaamacadaha ee Gogos horta marka laga hadlayo uni muxuu student university marka laga hadlayo waxa weeye barta kaliya ee laga hagi karo dhammaan bulshada ama bulshada weynta Soomaali halka laga hagi karo weeye dhalinyarta jaamacaduhu waxa weeye halka aqoonyahanku ay ku kulmaan weeye ee laga faaloodo ee policy-ga laga dejiyo ee horumarka wadanka mar walba halkii la iska xog wareysan lahaa hadii ay noqoto xaqi abaaraka bixinta hadii ay noqoto faqriga ummadeena saameeyay halkii laga saar lahaa hadii ay noqoto corruption-ka wadankeena saameeyay hadii ay noqoto wax walba aan tin ka haysta ama aanu la gaarnaa development-iga wax weeye jaamacaduhu halkii laga saar lahaa weeye oo sharaf weyn baa ii tahay maanta in ururka ardayda jaamacadaha ee Gogis ee maanta ay ugu sharfaan munaasabadan qaaliga ah runtiina aad ba aan u faraxsanahay maanta oo waxay ii tahay maanta guul aad u weyn oo maanta yaani aan dareemayo in aan gaaray maadaama dhalinyaradii wadanka especially dhalinyaradii ururada jaamacadda ee maanta ah laf dhabarta Soomaaliland ahna hormuudka Soomaaliland ahna adreska Soomaaliland ee dibadda iyo gudahaaba in maanta ay igu sharfeen shahaadad sharaf taasina maanta ay ii noqonayso hiil iyo garab iyo gaashaan aan ka helay dhalinyarada oo runtiina ah dhalinyaro aniguna aan ku faano oo aan jecelahay maanta inay noqdaan hoggaamiyasha mustaqbalka dhow Waseb Shafiic Maxamed Star TV Hargeysa.